ku dhawaad 50 sano oo shaqo dawladeed ah iyo la noolaanshaha han madaxweyne Joe Biden ugu dambeyn waa uu qabsaday aqalka cad ee dalka Mareykanka. Ma jirin ololihiisa cid saadaalisay. Waxa uu dhacay iyadoo ay jirto hal qarni fowdo bulsheed oo aan hore loo arkin. Wuxuu la tartamayay mas-uul aan caadi ahayn oo xilka sii haya, una helana inuu u difaacdo si adag. Laakiin isku daygiisii saddexaad ee madaxweynenimo, Biden iyo kooxdiisu waxay heleen dariiq ay ka maraan caqabadaha siyaasadeed, isla markaana ku andacoodaan guul. Inkasta oo ay aad u yartahay tirada codadka ee ergada doorashada, waxaa la saadaalinayaa in uu ka sarreyn doono guud ahaan tirada guud ee Trump, codad kor u dhaafaya malaayiin cod. Kuwani waa shan qodob ee u sahlay inankii uu dhalay odaygii gawaadhida gadi jiray ee ka yimid Delaware inuu ku guulayso madaxtinimada dalka Mareykanka. COVID-19 laga yaabee waaba sababtii uu Biden ugu guulaystay madaxtinimada dalka Mareykanka, waayo waxa guud ahaanba farayhiisa ka baxsanaa madaxweynihii xilka hayay ee hore. Faafitaanka coronavirus oo sii sahayday in ka badan 230,000 oo qof oo Ameerikaana ayaa sidoo kale wax ka beddeshay nolosha iyo siyaasadda Mareykanka sannadkan 2020-ka. Maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha guud ee doorashada, Donald Trump laftiisu waxa u muuqday in uu tanqirayo wararka beenta ah wax walba waa COVID. Madaxweynaha ayaa ka sheegay isu soo bax ka dhacay toddobaadkii hore Wisconsin, halkaas oo kiisasku ay sii kordhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Warbaahintu waxay si weyn diiradda u saareen COVID-19-ka. Si kastaba ha noqotee, waxay u ahayd milicsi lama filaan ah Joe Biden, halka uu dadweynaha u ahaa kii walaaca ku abuuray, waxaana baahintiisa la saaray codayn aan fiicnayn oo ku saabsan sida madaxweynuhu u maareeyey dhibaatada COVID-19-ka. Sahan la qaaday bishii lasoo dhaafay oo ay samaysay Pew Research ayaa soo jeedisay Biden inuu haysto 710,000 dhibic, taas oo ka sarreysa Trump markii loo eego kalsoonida ku saabsan sida ay u maareeyeen cudurka COVID-19-ka. Safmarkaas iyo hoos u dhici dhaqaale ee ku xigay ayaa Trump kala daadiyay fariintiisi ololaha ee doorbidida koritaanka iyo barwaaqada dalkaasi. Waxay sidoo kale muujisay welwelka ay dad badan oo Mareykan ahi ka qabaan madaxweynenimadiisa, sida aanu waxyaalaha muhiimka ah diiradda u saarin, sida su'aalaha laga weydiinayo sayniska uu uga jawaabo, maaraynta halisaha waajahaya ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn, iyo kala mudnaanshaha dhanka eexda cudurka faafa. Waxa uu ahaa miisaan culus qiimeynta hoggaaminta Trump, taas oo sida laga soo xigtay Gallup ay hoos ugu dhacday 38.1 dhibic, noqoteena mid ka mid a waxyaabihii ololihii Biden uu ka faa'iidaystay. Qodobka labaad ee qasbay in Biden uu noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa iyana ah olole aan cuslayn intii uu ku guda jiray xirfadiisa siyaasadeed. Biden waxa uu aasaasay sumcad wanaagsan oo uu ku kasbaday in uu naftiisa dhex dhigo badanaa xaalado murugsan. Sababtaas ayaana galaafatay ololihiisii madaxweynenimo ee ugu horreeyey ee 1987-dii, taas oo uu sidoo kale 2007-diina uusan helin wax badan oo uu ka shidaal qaato si ololihiisu u wanaagsanaado. Isku daygiisi saddexaad ee xafiiska Oval Biden weli waa ay hortaagnaayeen hadalladiisii hore, laakiin waxay ahaayeen kuwo aan sii ridnayn. Arrin kale ayaa jiray oo caawiyey keliya ma ahayn cudurka faafa ee coronavirus. Mudaharaadyo dhacay kadib dhimashadii George Floyd iyo khalkhal dhaqaale ayaa ahaa kuwii hareeyey dareenka guud ee qaranka. Waxa kale oo aan la ilaawi karin oo kaalin muhiim ah ka lahaa kooxdiisa ololaha oo musharaxoodu ka ilaaliyey waddada si aanu u gelin khaladaad saameeya. Ololihii Trump isaga hadalkiisa ayaa galaaftay oo mar walba keenayay isburin. Qodobka saddexaad ee u sahlay Biden guushiisa ayaa ahaa Trump oo ahaa cidda la abbaaray toddobaadkii ka horreeyey maalintii doorashada
ololaha Biden waxa uu soo bandhigay siyaasadiisa ugu dambeeyay ee telefishinka oo la fariin aad u la mid ah tii lagu soo bandhigay ololihii kal hore iyo khudbadiisii magacaabista bishii Agoosto. Doorashadani waa loolan loogu jiro ruuxda Mareykanka, ayuu yidhi. Waxayna fursad u tahay muwaadinku inuu saxo wax uu ku sifeeyey kala qaybsanaanta iyo fowdadii 4 sano ee lasoo dhaafay. Halku dhigaas ayaa qeexayay xisaab fudud. Biden wuxuu nasiibkiisa siyaasadeed ku sharaxay in Trump uu yahay mid aad u jahwareersan oo aad u xanaaq badan, iyo waxa dadka Mareykanka ay rabeen oo ahaa degganaan siyaasadeed hoggaan leh astaamo hoggaamineed oo uu isagu muujiyey. Waxaan kaliya oo aan ka daalay aaminaadaha Trumpka shaqsi ahaan, ayuu yidhi Terry Adams, oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Faransiiska oo 18 sano kadib markii uu ku noolaa Florida codkiisii ugu horreeyey ka dhiibtay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Miami toddobaadkii hore. Dimuqraadiyiintu waxay ku guuleysteen inay doorashadan ka dhigaan afti loo qaado Trump ee ma ahayn doorasho u dhexaysa laba musharax. Fariinta guusha ee Biden waxa ay ahayd mid fudud oo ahayd inuusan la mid ahayn Trump. Aragtida guud ee dimuqraadiyayaashu waxay ahayd in guushii Biden ay ka dhigan tahay in dadka reer Amerika ay noolaan doonaan toddobaadyo aysan ka fikirayn halka siyaasadda u janjeersan doonto. Waxaa loola jeeday weerarahaas kaftanka, laakiin waxay ka kooban tahay walxo run ah. Qodobka afraad ee uu saamaxaya Joe Biden inuu ku guuleysto madaxtinimada dalka Mareykanka ayaa iyana ahayd inuu ahaa mar walba shaqsi dhexdhexaada intii lagu guda jiray ololaha inuu noqdo musharaxa dimuqraadiga. Tartanka Biden waxa uu ka yimi bidixdiisa, iyadoo Bernie Sanders iyo Elizabeth Warren ay si wanaagsan u maalgeliyeen isla markaana abaabuleen ololayaal dhaliyay oo isu keenay dadweyne aad u tiro badan. Inkasta oo cadaadiskani ka yimid garabkiisa xorta, Biden waxa uu ku dhegan yahay istaraatiijiyad dhexe, isaga oo diidaya in uu dib u taageero daryeelka guud ee ay maamusho dowladda dalkaasi, waxbarashada, kuleejka bilaashka ama cashuurta hantida. Tani waxay u ogolaatay in uu sare u qaado codsigiisi dadka dhexdhexaadka iyo kuwa aan jeclayn jamhuuriga inta lagu jiray ololaha guud ee doorashada dalkaasi Mareykanka. Istaraatiijiyaddan ayaa ka muuqatay doorashadii Biden ee Kamala Harris inuu noqoto ku-xigeenkiisa halkii uu dooran lahaa qof taageero xoog leh ka haysta garabka bidix ee xisbigiisa. Meesha keliya ee Biden uga soo dhowaaday Sanderska iyo Warren waxa ay ahayd deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana qodobadaasi ka mid ahaayeen kuwii u soo jiiday dhalin fara badani inay u codeeyaan. Qodobka shanaad ee Biden uu ku hantay madaxtinimada dalka Mareykanka ayaa iyaduna noqonaysa lacag aad u fara badan oo u farraqay horaantii sannadkan. Rasnadaha ololaha Biden waxa ay ku socdeen Faaruq waxa uu ku soo galay ololihiisu guud ee doorashada isaga oo go'aansaday khasaare baaxad leh. Trump oo inta badan ahaa madaxweynenimadiisa oo dhan mid ururinayay kharashkii uu ku dagaal geli lahaa ee ololaha oo ku dhowaad $1 bilyan ahaa laga soo bilaabo bishii Abriil wixii ka dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, ololihii Biden waxa uu isu beddelay awood lacag ururin ah. Bilowgii Oktoobar, ololaha Biden waxa uu haystay $144 million oo lacagta dollarka Mareykanka, taas oo ka badnayd intii gacanta lagu hayay ee Trump, waxayna u ogolaanaysay in lacagtaasi ka baajiso mawjado xayeysiis ah oo jamhuuriga ka iman lahaa, kuwaas oo harqin lahaa gobollada muhiimka ah ee dalka Mareykanka. Lacagtu wax walba kama ay caawin. Dabcan 4 sano ka hor, ololihii Clinton waxa uu haystay hoggaan lacageed oo baaxad leh oo ka badnaa midkii Trump, laakiin 2020 markii olole shaqsiyeed ay joojiyeen coronavirus oo dadka Mareykanka ee ku nool dalka oo dhan ay waqti badan ku qaateen warbaahinta guryahooda, faa'iidada lacagta ee Biden waxa uu ogolaatay in uu gaadho codbixiyaasha isla markaana gaarsiiyo fariintiisa ilaa dhammaad. Lacagtu waxay siisaa xulashooyin kala duwan. Kooxda ololaha Biden waxa uu si wanaagsan uga faa'iidaystay isticmaalkeeda. Waa Maxamuud Saleeban, wararka telefishinka caalamiga ee Somnius TV, magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 50 sano oo shaqo dowladeed iyo la noolaanshaha ahaan madaxweyne
Joe Biden ugu dambeyn waa uu qabsaday aqalka cad ee dalka Mareykanka. Ma jirin ololihiisa cid saadaalisay. Waxa uu dhacay iyadoo ay jirto hal qarni fowdo bulsheed oo aan hore loo arkin. Wuxuu la tartamay mas'uul aan caadi ahayn oo xilka sii haya, una helanaa inuu u difaacdo si adag. Laakiin isku daygiisii saddexaad ee madaxweynenimo, Biden iyo kooxdiis waxay heleen dariiq ay ka maraan caqabadaha siyaasadeed, isla markaana ku andacoodaan guul. Inkasta oo ay aad u yartahay tirada codadka ee ergada doorashada, waxaa la saadaalinayaa in uu ka sarreyn doono guud ahaan tirada guud ee Trump, codad kor u dhaafaya malaayiin cod. Kuwani waa shan qodob ee u sahlay inankii uu dhalay odaygii gawaadhida gadi jiray ee ka yimid Delaware inuu ku guulayso madaxtinimada dalka Mareykanka. COVID-19 laga yaabee waaba sababtii uu Biden ugu guulaystay madaxtinimada dalka Mareykanka, waayo waxaa guud ahaanba farahiisa ka baxsanaa madaxweynihii xilka hayay ee hore. Faafitaanka coronavirus oo sii sahayday in ka badan 230,000 oo qof oo Ameerikaana ayaa sidoo kale wax ka beddeshay nolosha iyo siyaasadda Mareykanka sannadkan 2020-ka. Maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha guud ee doorashada, Donald Trump laftiisu waxa u muuqday in uu tanqirayo wararka beenta ah wax walba waa COVID. Madaxweynaha ayaa ka sheegay isu soo bax ka dhacay toddobaadkii hore Wisconsin, halkaas oo kiisasku ay sii kordhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Warbaahintu waxay si weyn diiradda u saareen COVID-19-ka. Si kastaba ha noqotee, waxay u ahayd milicsi lama filaan ah Joe Biden, halka uu dadweynaha u ahaa kii walaaca ku abuuray, waxaana baahintiisa la saaray codayn aan fiicnayn oo ku saabsan sida madaxweynuhu u maareeyey dhibaatada COVID-19-ka. Sahan la qaaday bishii lasoo dhaafay oo ay samaysay Pew Research ayaa soo jeedisay Biden inuu haysto 710,000 dhibic, taas oo ka sarreysa Trump markii loo eego kalsoonida ku saabsan sida ay u maareeyeen cudurka COVID-19-ka. Safmarkaas iyo hoos u dhici dhaqaale ee ku xigay ayaa Trump kala daadiyay fariintiisii ololaha ee doorbidida koritaanka iyo barwaaqada dalkaasi. Waxay sidoo kale muujisay welwelka ay dad badan oo Mareykan ahi ka qabaan madaxweynenimadiisa, sida aanu waxyaalaha muhiimka ah diiradda u saarin, sida su'aalaha laga weydiinayo sayniska uu uga jawaabo, maaraynta halisaha waajahaya ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn, iyo kala mudnaanshaha dhanka eexda cudurka faafa. Waxa uu ahaa miisaan culus qiimeynta hoggaaminta Trump, taas oo sida laga soo xigtay Gallup ay hoos ugu dhacday 38.1 dhibic, noqoteena mid ka mid a waxyaabihii ololihii Biden uu ka faa'iidaystay. Qodobka labaad ee qasbay in Biden uu noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa iyana ah olole aan cuslayn intii uu ku guda jiray xirfadiisa siyaasadeed. Biden waxa uu aasaasay sumcad wanaagsan oo uu ku kasbaday in uu naftiisa dhex dhigo badanaa xaalado murugsan. Sababtaas ayaana galaafatay ololihiisii madaxweynenimo ee ugu horreeyey ee 1987-dii, taas oo uu sidoo kale 2007-diina uusan helin wax badan oo uu ka shidaal qaato si ololihiisu uu wanaagsanaado. Isku daygiisii saddexaad ee xafiiska Oval Biden weli waa ay hortaagnaayeen hadalladiisii hore, laakiin waxay ahaayeen kuwo aan sii ridnayn. Arrin kale ayaa jiray oo caawiyey keliya ma ahayn cudurka faafa ee coronavirus. Mudaharaadyo dhacay kadib dhimashadii George Floyd iyo khalkhal dhaqaale ayaa ahaa kuwii hadhaeyey dareenka guud ee qaranka. Waxa kale oo aan la ilaawi karin oo kaalin muhiim ah ka lahaa kooxiisa ololaha oo musharaxoodu ka ilaaliyey waddada si aanu u gelin khaladaad saameeya. Ololihii Trump isaga hadalkiisa ayaa galaaftay oo mar walba keenayay isburin. Qodobka saddexaad ee uu sahlay Biden guushiisa ayaa ahaa Trump oo ahaa cidda la abbaaray toddobaadkii ka horreeyey maalintii doorashada. Ololaha Biden waxa uu soo bandhigay siyaasadiisa ugu dambeeyey ee telefishinka oo leh fariin aad ula mid ah tii lagu soo bandhigay ololihii kal hore iyo khudbaddiisii magacaabista bishii Agoosto. Doorashadani waa loolan loogu jiro ruuxda Mareykanka, ayuu yidhi, waxayna fursad u tahay muwaadinku in uu saxo wax uu ku sifeeyey kala qaybsanaanta iyo fowdadii 4 sano ee lasoo dhaafay. Halku dhigaas ayaa qeexayay xisaab fudud
Biden wuxuu nasiibkiisa siyaasadeed ku sharaxay in Trump uu yahay mid aad u jahwareersan oo aad u xanaaq badan iyo waxa dadka Mareykanka ay rabeen oo ahaa deganaan siyaasadeed hoggaan leh astaamo hoggaamineed oo uu isagu muujiyey waxaan kaliya oo aan ka daalay aminaadaha Trumpka shaqsi ahaan ayuu yidhi Terry Adams oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Faransiiska oo 18 sano kadib markii uu ku noolaa Florida codkiisii ugu horreeyey ka dhiibtay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Miami toddobaadkii hore dimuqraadiyiintu waxay ku guuleysteen inay doorashadan ka dhigaan afti loo qaado Trump ee ma ahayn doorasho u dhexaysa laba musharax fariinta guusha ee Biden waxa ay ahayd mid fudud oo ahayd inuusan la mid ahayn Trump aragtida guud ee dimuqraadiyayaashu waxay ahayd in guushii Biden ay ka dhigan tahay in dadka reer Amerika ay noolaan doonaan toddobaadyo aysan ka fikirayn halka siyaasaddu u janjeersan doonto waxaa loola jeeday weerahaas kaftanka laakiin waxay ka kooban tahay walxo run ah qodobka afraad ee uu saamaxayay Joe Biden inuu ku guuleysto madaxtinimada dalka Mareykanka ayaa iyana ahayd inuu ahaa mar walba shaqsi dhexdhexaada intii lagu guda jiray ololaha inuu noqdo musharaxa dimuqraadiga tartanka Biden waxa uu ka yimi bidixdiisa iyadoo Bernie Sanders iyo Elizabeth Warren ay si wanaagsan u maalgeliyeen islamarkaana abaabuleen ololayaal dhaliyay oo isu keenay dadweyne aad u tiro badan inkastoo cadaadiskani ka yimid garabkiisa xorta Biden waxa uu ku dhegan yahay istaraatiijiyad dhexe isaga oo diidaya in uu dib u taageero daryeelka guud ee ay maamusho dowladda dalkaasi waxbarashada kuleejka bilaashka ama cashuurta hantida tani waxay u ogolaatay in uu sare u qaado codsigiisii dadka dhexdhexaadka iyo kuwa aan jeclayn jamhuuriga inta lagu jiray ololaha guud ee doorashada dalkaasi Mareykanka istaraatiijiyaddan ayaa ka muuqatay doorashadii Biden ee Kamala Harris inuu noqoto ku-xigeenkiisa halkii uu dooran lahaa qof taageero xoog leh ka haysta garabka bidix ee xisbigiisa meesha keliya ee Biden uga soo dhowaaday Sanderska iyo Warren waxa ay ahayd deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaana qodobadaasi ka mid ahaayeen kuwii u soo jiiday dhalin fara badani inay u codeeyaan qodobka shanaad ee Biden uu ku hantay madaxtinimada dalka Mareykanka ayaa iyaduna noqonaysa lacag aad u fara badan oo u farraqay horaantii sannadkan qasnadaha ololaha Biden waxa ay ku socdeen faaruq waxa uu ku soo galay ololihiisu guud ee doorashada isaga oo go'aansaday khasaare baaxad leh Trump oo inta badan ahaa madaxweynenimadiisa oo dhan mid ururinayay kharashkii uu ku dagaalgeli lahaa ee ololaha oo ku dhowaad bilyan dollar ahaa laga soo bilaabo bishii Abriil wixii ka dambeeyey si kastaba ha noqotee ololihii Biden waxa uu isu beddelay awood lacag ururin ah bilowgii Oktoobar ololaha Biden waxa uu haystay 144 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka taas oo ka badnayd intii gacanta lagu hayay ee Trump waxayna u ogolaanaysay in lacagtaasi ka baajiso mawjado xayeysiis ah oo jamhuuriga ka iman lahaa kuwaas oo harqin lahaa gobollada muhiimka ah ee dalka Mareykanka lacagtu wax walba kama ay caawin dabcan 4 sano ka hor ololihii Clinton waxa uu haystay hoggaan lacageed oo baaxad leh oo ka badnaa midkii Trump laakiin 2020 markii olole shaqsiyeed ay joojiyeen coronavirus oo dadka Mareykanka ee ku nool dalka oo dhan ay waqti badan ku qaateen warbaahinta guryahooda faa'iidada lacagta ee Biden waxa uu ogolaatay in uu gaadho codbixiyayaasha isla markaana gaarsiiyo fariintiisa ilaa dhammaad lacagtu waxay siisaa xulashooyin kala duwan kooxda ololaha Biden waxa uu si wanaagsan uga faa'iidaystay isticmaalkeeda waa Maxamuud Saleeban wararka telefishinka caalamiga ee Sumnius TV magaalada Hargeysa